gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhanka siyaasadda Xasan Ibraahim Cabdulle oo faahfaahin ka bixiyay safarkii hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Safarkan waxaa qayb ka ah xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan heer degmiye Hargabal. Gaaban uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka maamulka Hargabal iyo heer degme ayaa waxaan ku tagnay magaalada Jowhar. Safarkaas wuxuu ahaa training 2 maalmood. Training-kaas waxaa ku saabsanaa arrimaha maamul wanaagga iyo dib u heshiisiin iyo amniga. Waxaa xoog la saaray sidii amniga loo soo lahaa dowlad goboleedka Shabeelle magaalada Baldiweyne. Amniga waxaa sidii awoodda kood waxaa sidii amniga loo soo lahaa. Midda labaad waxay ahayd maamul wanaag sidii maamulka dad fresh ah maadaama la doortay oo cusub yihiin sidii dadkaas ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waxyaabaha laga wada hadlay waxay ahayd dib u heshiisiin la sameeyo gobolka Hiiraan iyo dhammaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u tagnay maamulka kale ee Jowhar ka jira ee Shabeellada dhexe. Waxay noo soo dhoweyeen si wanaagsan. Waxaan la kulannay casho sharaf aan noo sameeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoonka baarlamaanka. Ayagana waxay nagu dhiirigeliyeen shaqada wanaagsan iyo safarka aan ku tagnay waxay noo soo dhoweyeen si wanaagsan. Waxa aan ka wada hadalnay waxyaabo fara badan. Waxaan meel isla dhignay sidii amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle loo sugi lahaa guud ahaan. Waxaa ka go'an maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Hiiraan arrimaha uu dhabarka u rito waxaa ka mid ah dib u heshiisiin ballaaran, waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada in laga shaqeeyo. Sidoo kale gudoomiye ku xigeen koobaad ee dhanka siyaasadda Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in dhanka maaliyadda la isku wareejin doono sistemka dhaqaalaha sidii loo midayn lahaa. In magaalada Baladweyne sida hadda cashuurta iyo maaliyadda u socotaba in la sii xoojiyo cashuurtaasi wanaagsanna bulshada loogu adeego. Dhanka kale waxa uu tilmaamay waxyaabihii ugu muhiimsan ee u tagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda Maaliyadda waa sharci, maamulka gobolkana maaliyadda saa qaado si sharci. Waxaba yaraatee laga wada hadlay oo dakhligaas ku saabsan ma jiraan. Waxyaabaha laga wada hadlay oo keliya waxa waa sidii loo meedeyn lahaa cashuurta guud dadka bulshadan wax loogu qaban lahaa. Iftaax Cabdullaahi Yuusuf Cabdi Taahir, Telefishinka Caalamiga Badda 64 TV, gudaha magaalada Baladweyne.